dawadyaal u deer garaba wararkeena maanta talaadaha taariikhda ay ku beeganta 13ka bisha 10aad sanadka 2022 wararkeena xulkooda ugu waaweyn saaxiibyal waxaa qayb ka noqon doona xog culus oo ku saabsan reer wasaare Roble oo fargelin kala kulmaya Fahad Yasiin iyo halis ka jirta dhismaha golaha wasiirada cusub iyo culayska siyaasadeed ee haysta reer wasaare Roble Hassan Cali Qeere oo durba ololihiisa doorasho ka bilaabay magaalada Muqdisho iyo hotel weyn oo caan ka ah magaalada Muqdisho oo Hassan Cali Qeere u kureystay inuu ka hormariyo ololihiisa doorasho muxuu madaxweyne farmaajo kala hadlay ehelada marxuumka Cali Qaliif Galeer oo Muqdisho kula kulmay dowladda Soomaaliya oo bilaabaysa qorshe ah Al-Shabaab u sahlaya in qaraxyo ay ka fuliyaan caasimadda xildhibaano ka mid ah galmudug oo dacwad ka gudbiyay guddoonka baarlamaanka hagganay dacwaddaas oo la gaarsiiyay madaxweynaha galmudug taliye sambaroolshe waare waa ninkiisa lugta kalena geed ay waxa ugu xiray Cali Guud laabay Cismaan Bare iyo Fahad Yasiin wararkii ugu dambeeyay qasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay caasimadda Soomaaliya Muqdisho qodobadaasi kuba kalayaana qayb ka noqon doona wararkeena ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe noo dhigan balaalkana taabasho ay kugu soo dhacaan muqallada iyo warbixinada gaarka halkaan ku baahino aan ka hormaro warbixinta ugu horeysa Ra'iisul Wasaare Roble ayaa fargelin xoogan kala kulmay taliyaha hay'adda nabadgelyada iyo culays badan oo ka jira magacaabisa liiska golaha wasiirada cusub ilaa lagu kalsoonaan karayaa inuu xaqiijiyo in taliyaha hay'adda nabadgelyada Soomaaliya Fahad Yasiin Xaaji Daahir oo saaxiib dowladda madaxweynaha Soomaaliya uu door weyn ku leeyahay dhismaha golaha wasiirada cusub Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku jira wadatashadii ugu dambeeyay ku saabsan magacaabisa xukuumadda cusub taasoo loogu fadhiyo in meesha ay ka waa in meesha ay ka sii wado shaqadii xukuumadii dhacday Fahad Yasiin ayaa 8 bishan xil habeenimo xarunta hay'adda nabadgelyada ee Barqadijo kula kulmay Ra'iisul Wasaare Roble wuxuuna kala hadlay arrimo qusaya xaaladda siyaasadda dalka gaar ahaan dhismaha golaha wasiirada cusub iyo arrimo la rumaysan yahay in Fahad Yasiin door weyn ku leeyahay siyaasadda wasiirada cusub sidaan xogta kulan Fahad Yasiin ayaa doonaya in xubnaha wasiirada loo wado inay noqdaan kuwa saaxiib dhow la madaxweynaha Soomaaliya asagaba wax kastana loo meerin karo xukuumadda cusub isla markaana ay noqoto xukuumad boqolkiiba boqol kalsooni weyn ku qabo madaxweyne farmaajo kana shaqeyn karta soo laabashihiisa tartanka doorashada xukuumadda cusub ayaa la filayaa inay kasoo dhex muuqan doonaan xubno ku cusub siyaasadda Soomaaliya kuwaas oo qaarkood loo wado in laga dhigo xildhibaano si ay mar kale u doortaan hogaamiyaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 4 sano ee soo socota taliyaha hay'adda nabadgelyada ayaa inta badan dhaqdhaqaaqyo kooban ku leh isla markaana ah nin miisaan ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya wuxuuna sidoo kale la sheegaa in badi wax badan uu kala socon xaaladaha amniga oo loo xilsaaray laakiin awooddiisa ugu badan ay tahay arrimaha la xiriira siyaasadda Hassan Cali Qeerana ololihiisa doorasho iyo durba ka bilaabay magaalada Muqdisho wuxuuna kireystay hoteelka ugu weyn ee caasimadda ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Hassan Cali Qeer ayaa la sheegay in si rasmi ah u bilaabay ololihiisa doorasho ee Muqdisho asagoo oo xarunta ololaha doorashada ka dhigta Hotel Paradise oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee ugu qaalisan caasimadda Hotelka Paradise ayaa waxaa lagu xasuustay sanadkii 2016 xarun olole u ahaa ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashid Cali Sharmaarke sidoo kale Masar Qeer ayaa saameen iyo saaxiibtinimo iyo waliba caawin ba olole doorasho ka bilaabay magaalada Muqdisho asagoo ay kala shaqeynayaan shakhsiyaad badan dhinac kale jiraan dad badan oo loo diyaariyay baraha bulshada kuwaas oo ayna taageero iyo waliba kasbasho ugu sameyn doona ganacsato ayaa ina dhanka kale jirta oo dhaqaale far badan ku taageeraya Hassan Cali Qeere ila lagu kalsoonaan karo ku dhowdhow ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Hassan Cali Qeere ayaa inoo sheegay in muslimiinta rajo badan ay ka qabaan in siyaasadda Soomaaliya gaar ahaan kursiga ugu sarreeya dalka uu heli karo Hassan Cali Qeere dadka siyaasadda falanqeeya ayaa ku waramaya in Hassan Cali Qeere uusan dhigaal wanaagsan dhanka siyaasadda ka sameynin siyaas darteedna ay adkaan doonto in xulufo badan oo helo siyaasadda ah maadaama waqtigii ra'iisul wasaaraha ahaa qaladaad badan uu galay ilaa haddana weli qaladaadkaas uusan raaligelin buuxa ka bixin sida dadka qaarkood ay qabaan musharax madaxweyne Hassan Cali Qeere ayaa hadda ololihiisa doorasho si aad loogu dareemayo magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya halkaas oo kula kulmaya xubno badan oo dowladda Kenya ka mid ah muxuu madaxweyne farmaajo kala hadlay ehelada marxuum Hassan Cali Qaliif Galeer waa marxuum Cali Qaliif Galeer oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulan tacsiya la qaatay ehelada iyo qoyska ra'iisul wasaaraha hore ee dalka marxuum Cali Qaliif Galeer kaasoo aas qara lagu sameeyay magaalada Muqdisho madaxweynaha ayaa la wadaagay qoyska iyo qaraabada marxuumka iyo waliba maamuuska qaran ee dowladda Soomaaliya u sameysay ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Hassan Cali Qeere kaas waa Hassan
علي قليب علي قليب جلر كاسو كتر جمع الشعب الصومالي دي دولة الصوماليات بوحاسو صنطعي دور كيوغوينا وكسقات الدولة نمضي يهر مركة الصوماليات قريد الله ونحر يستير زاري هوري الصومالي علي قليب جلر معهن مد كليه دد جارة كوكوبان وحي تامد أنك نمبر وطابطي وشعب الصوماليات إدرامين أيو يريم دحونا مرو لان ليهي لدى danko da helada iyo waliba qaraawada marxuumki gariyooda ayaa ina madaxweynaha kaga mahadceliyay in madax sare ee dawladda federaalka maqaamki sareeyay ee lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho aaska qarnay loo sameeyay raisari hore ee Soomaaliya marxuum Cali Qalif Galeer ayaa maalmo ka hor ku gariyooday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Ethiopia waxana la sheegay inuu dhintay xanuunka halista ay COVID-19 kaasoo aas qara lagu sameeyay magaalada Muqdisho inkastoo eheladiisa ay dalbadeen in baaritaan dhab ah lagu sameeyo maadaama shakiye badan ay muujireen ku saabsan dhimashada xanuunkan xaaladda galmudug ayaan daawad ee wax badan ka eegi doonaa ee xaaladda galmudug aad ay u kacsan tahay xilibanada galmudug ayaan daacwad ka gudbiyay gudoomiyaha baarlamaanka waxaana daacwadaas loo gudbiyay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor qaar ka mid ah xilibanada labada aqal ee baarlamaanka galmudug ayaa xalay kulan yeesheen magaalada Dhuusamareeb waxay kaga hor yimaadeen go'aanka gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Maxamed Nuur Gacal oo kulmada golaha wakiilada kaga joojiyay xilibaan lagu magacaabo Cabdullaahi Axmed Cali Soom xilibanada qaar kood la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in talaabadaasi ay u qaaday gacal ay tahay mid sharci darro isla markaana ay ka soo horjeedo hanaanka sharciyan ee u dhisan Jubal waa galmudug sidoo kale waxay tilmaameen in cabashada ka dhanka gudoomiyaha baarlamaanka ee galdacwadeedkiisu baa u gudbiyeen madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor mudanayaasha baarlamaanka galmudug ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha inuu soo fargeliyo arintan isla markaana wax ka qabto tallaabooyinka qaldan uu qaadayo masar gacal xiisadda iyo khilaafka ka dhex taagan baarlamaanka galmudug ayaa xilka isku sii shareertay kadib markii shalay shaqo joojin lagu sameeyay xiliban Cabdullaahi Axmed Cali Sow kaasoo lagu eedeeyay falal lidi ku ah habsami socodka howlaha baarlamaanka muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanaya buuqa ka dhex taagan xilibanada galmudug taas oo kaasoo saameyn weyn ku leh howlaha galmudug oo ay caqabad loo arkayay dawladda Soomaaliya waxay bilaawday qorsho al-shabaab u sahlaya in mar kale qaraxyo waaweyn ay ka fuliin caasimadda Soomaaliya Muqdisho xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay xalay inta badan dhagxaantii waaweyn ay la dhigay caasimadda ay qaaday bartamaha iyo waqooyiga caasimadda Soomaaliya Muqdisho kuwaas oo dhowr sano yeelan dhagxaantan sida inoo xaqiijin ila goobjoogyaal ku sugan isgoysyada baraha kontrol ee dhagxantan laga qaaday sida isgoysyada Sinai, Sanca, Seebiyaano, Tarabuunka, Sheekh Cali Suufi iyo meelo badan oo ka mid ah caasimadda gaar ahaan wadada wadnaha dhagxantii taalay oo badan la qaaday laakiin waxaa la geeyay un wadada warshadaha gawaarida dhagxanta qaadaysa ayaa lagu arkay xalay xaafadaha waaweyn kuwaas u daabulaya dhagxanta wadooyin kale oo muhiim ah oo isla warshadaha ah dhagxaanta ayaa laga qaaday wadada wadnaha laakiin waxaa la dhigay wadada warshadaha taasoo xogaa hore loo sii fogeeyay shacabka iyo gaadiidka dhibaatooyinka ay ku qabeen dhagxaanta ayaa sheegeen in aad u adkaad in xaafaduhu si sahal ah ay ku galaan laakiin hadda meelaha qaarkood ay sii fududaanayso dawladda wali maysan ka hadlin istaraatiijiyad iyo qorshaha dhagxaanta laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in tani ay tahay qorshe kale oo dawladdu istaraatiijiyad ahaan ay ka damacsan tahay xasilinta amniga caasimadda sidaan xogta ku leh dhagxaantan ayaa la geeyay kontrolo kale oo laga ilaalin doono Muqdisho kuwaas oo wadada warshadaha oo ah meel aad u shisheysa marka loo eego meelihii hore yaaleen wadooyinka ayaa xirnaa dhowrkii sano ee ugu dambeeyay dawladda saxiiranshaha wadooyinka ayay ku micneysay in ay tahay mid lagu ilaalinayo ammaanka caasimadda haddaba daawadayaal idu saas ay tahay dhanka dhinaca kale sa dagaal qasaare geysta ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho wararkii ugu dambeeyay qasaaraha dagaalkaasi wara dheeraad ayaa ka soo baxay dagaal qasaare geysta oo barqabnimadii maanta ka dhacay qaybo ka mid ah caasimadda Soomaaliya iskoormaadkan ayaa u dhaxay ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya ayaa ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir sida ay noo xaqiijin ila deegaanka wararku waxay sheegeen dagaalku si gaar ah kaga dhacay agagaarka halka loo yaqaan Hawa Casir oo ka tirsan degmada Kaaraan waxana halkaas ka dhashay qasaare kala duwan ugu yaraan 3 qof oo shacab ayaa dhimatay isla rasaasaynta dhaxmartay labada dhinac ee ciidamada dawladda oo halkaasii ku dagaalamay sida uu ogaatay channelkeena dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada military ee Soomaaliya ay isku yeesheen arrimo la xiriira muran ka dhashay dhul ku yaala degmadaasi sidoo kale waxaa jira ilaa hadda wax hadalan ka soo bixin saraakiisha military ee ilaamaha degmada Kaaraan ee ku saabsan dagaalka inta badan dagaalka ka dhaca caasimadda ayaa ah
kuwa ku saabsan aanooyin qabiil ama kuwa dhulal la isku haysto. Ugu dambeyn Daawud Yaltaliye Sambaloolshe ayaa madaxweyne Waare ku timaamay inuu nin jiis ah lugta kalena ay geed kaga xiran Cali Guudlaabe Cismaan Barre iyo Fahad Yaasin. Taliye hore hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe wareysi siinayay TV-ga Universal ayaa ka hadlay xaaladda Hirshabelle iyo doorashooyinka. Sambaloolshe ayaa sheegay in Hirshabelle oo ka yar maamulada kale ee dalka ka jira laakiin weli uu sheegay in la daala dhacayso khilaaf. Maamulkaas ayaa la dhisay 2016-kii wuxuu ku timaaminayay maamulkii ugu dambeeyay laakiin ay la degeen xulufo siyaasadeed sida uu hadalka u dhigay. Taliye hore Nisa oo soo hadal qaaday dooda ka taagan doorashada Hirshabelle garaan kursiga madaxweynaha ayuu hoos ka xariiqay in markii horeba aan si wada ogol ahaan lagu dhisin Hirshabelle balse madaxweynaha la siiyay Hiiraan halka caasimadda Shabeellaha dhexe la siiyay. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in mar walba ay muhiim tahay in la dhowro waxa lagu heshiiyay ee doorashadan xal u noqon kara. Ani ma aaminsanahay in reer kursi waa in reer gaara kursi loo xiro laakiin waxaan aaminsanahay in dadku ay ku heshiiyeen doorashada sanadkii hore ayuu yiri. Mar wax laga weydiiyey sababta kursiga madaxweynaha isku hayaan baasha oo asagu ka soo jeeday xawaale waxa uu ku jawaabay dadka hadda xawaale wax ka tabanaya waxa la rabaa in ay meel gaar ah fadhiistaan in raadiyal halka ugu dambeeya sida waxaan loo xalin lahaa. Hadii xitaa la isfahmi waayo waa in ugu badnaan dhinacyadu ay isku yimaadaan ay heshiiyaan ayuu yiri. Sambaloolshe oo siyaasi si weyn aan la gaban aragtidiisa ayuu sidoo kale hadalkiisa wato wuxuu carabka ku dhuftay in dhibaatada ugu daran ee ka socota dhanka dowladda asagoo eedan culus u jeediyay dhinaca dowladda Soomaaliya ay doonayso inay iska horkeento dadka reer Hirshabelle. Meeshan dowladda ayaa dadka isku direysa. Saaxiibka Maha Salaad ayaa hadda ka hor waxa uu yiri dadku waa la isku qataara, ahlu sunna iyo xaaf ayaa la isku qataare, axmed madoobe tiimkiisu waa la isku qataare ayuu sii raaciyay wareysiga. Dhinaca kale taliye hore hay'adda nabadsugidda Sambaloolshe ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare wuxuu ku tilmaamay inuu rakaato ku jiro islamarkaana uu dhexeeyo ama u dhexgalaba madaxweyne ku-xigeenka Cali Cabdullaahi Guudlaabe iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheikh Cismaan Barre iyo Fahad Yaasin. Saddexas qofna rakaato ku haya saa darteen uusan wax badan ka sameyn karin Hirshabelle. Waare waa nin si aad ula socotaa lugta jiiska ah mooye lugta kalena waxaa geed ugu xiray Cali Guudlaabe nin la yiraahdo Sheikh Cismaan Barre iyo Fahad Yaasin ayaa geed ku xirxirtay waa nin argagixiso ah oo xaalad kale ku jira ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu inta raaciyay ninkaas uu sheegay in nabad iyo nolol waxay doontay ka sameystay uusan ahayn nin xur ah oo rakaato ku jira. Ugu dambeyn wuxuu raaciyay in Hirshabelle u baahan tahay dad badbaadiya kalsoonida shacabkana soo celiya. Hagaag Daawud Yaal warbixintan ugu dambeysay wararkii maanta waa nagaynta si nabadgelyo.